waa ogahay maskaxdiina waxaa ku wada jirta waxa ay ka hadlaysaa doorasho ay ka hadlay xaggee doorasho ka dhacay waa mid ay ugu la hadashiin maalin kasta ee nagu la hadlaan siyaasiyiintu shacabkana waxay ku weydiiyeen su'aasha ah goormee waddankan doorasho ka dhici doontaa goormee qofkan rabnay aan dooran doonaa siyaasiyiintuna waxay dhahaan waa riyoonaysiin xaggee doorasho ka dhacee doorasho ma dhowa annagu guddi ahaan siyaasiyiin ma nihin inay waddankan doorasho ka dhacdo iyo in kale waxay ku imaanaysaa rabitaanka siyaasiyiinta iyo dastuurka wixii naloogu dhigay iyo wixii lagu heshiiyey oo la gaaro waa shaqo adinka idiin taalla haddaa rtiin dhaha doorasho ma dhacayso haddaa rtiin dhaha way dhacaysaa laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran maxay tahay doorashadu waa broses oo technical ah weliba kaasaan rabnaa halhal inaan u samayno midba mid marba mid marba mid marba mid inaan samayno mid kastana waqtigiisa aan ku samayno sharciga doorashooyinka waa la daraafgareeyey baarlamaankuna ku dambayn doonaa haddii ilaahaydmo laakiin waxaan ka shaqaynaynaa xeerarkii kasoo hoos baxaya oo universalka ahaa ma fadhiisanayno maxaa yeele waa ognahay siyaasiyiinta soomaali markay danahooda ka heshiiyaan inay heshiin doonaan ay dhihi doonaan waxaas ha la qabto maalintii la yidhaah doorasho ha la qabto ha u malaynina in oo kow laga soo bilaabayo wixii waa idiin diyaarina diyaaray yihiin horeyaa laga baxaa horaa laga qabanaa doorasho waxaana idiin sheegaa maantadaan la joogo haddaan isku raacno in doorasho la qabto waa la qaban karaa maskaxdiinna ka bixiya doorasho lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah qof kastoo muwaadin soomaaliyeed wuxuu dastuurkeena siinayaa xuquuq ah inuu codeeyo ama loo codeeyo laguna tartamo xisbiyo siyaasadeed waa qodob dastuuriya oo aad moodid sanad kasta oo markii ay kalka doorashada in la galaayo ay tahay la jebiyo oo arrimo kale la aado arrimaha kale waxaa loo aadaayana sababo ay jireen sababta ugu horeysa ahayd iyadoonba loo diyaargaloobin doorashada hadda ifafaalo waxaa jira marka inay dhici karto doorashada ah sababtoo ah waa loo diyaargaroobay doorashada ilaa iyo hadda shaqo badanaa gashay in doorashadii la diyaariyo howl badanaa gashay maskax badanaa galshay dhaqaalo badanaa gashay in la diyaariyo howshii kala horhoreysay ee doorasho lagu geli lahaa marka waxay qasbaysaa inaan hadda kow annaka dadka doorashada xaqa u leh in aan diiwaan gelino taasoo markii horena si satellite ah aan ku fiirina degaanada iyo sida loo kala degan yahay sida ay tahay oo noo soo baxeen goobo badan guud ahaan soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan ku dhowaad 2 milyan waxaawaaye dibadday ka jirtaa ku dhowaad 2 milyan ama milyan ibar waxaawaaye waxay jirtaa somalilan qaxootiyaa jira waxaa kaloo jira muxuu ahaa dad kaloo meelaha iskaga daadaadsan waxa soo haraa celceliska waxay noqonay kama badnaanaysa oo maanta soomaaliya ku nool 6 milyan ilaa 7 milyan 7 milyan iyo 6 milyan marka muxuu ahaa sida caadiga ah oo cilmiyan la darsay bulshada tiradeeda markaas nuskeedaa codayn kara hadday 7 milyan yihiin 3 milyan iyo baraa codayn kara annaka marka waxaan ku rajaweynaa hadda oon ku dadaalaynaa in aan diiwaan gelino ugu yaraan 3 milyan ilaa 2 milyan oo qof oo codeeya inaan helno gobollo badan aan ka soo sameynay meelihii lagu codayn lahaa goobihii lagu codayn lahaa inta badan waa naqaan gobollo waa noo dhiman yihiin oo waa u soconaa oo waa wadnaa hadday noo suura gashana waxaan rabnaa qorshaha siduu noo masaabaxay in aan bisha maarso aan bilaabna qalabkii lagu diiwaangelinayo UN-ku waa isla meel dhignay waa isla waxayna hadda tartamo iyo la geliyey adduunyada dadka qalabkaas biometriga oo lagu codeeyo midka aan doorana waxaawaaye wejiga qofka in lama sawiro wejigaasna seermarka loo diro oo la fiiriyo inuu qofkan laba goor isdiiwaan geliyo inuu 3 jeer isdiiwaan geliyo oo la reebo qofkii oo hal qof laga soo reebo markaasna ID la siiyo marka technical ahaan howshii annaka naloo idmaday waa si fiicana noogu maraysaa sidii aan ugu talagalnay ummadda waxaa la rabaa marka inay ogaadaan qofa wuxuu ku leeyahay doorasho see ku dhici kartaa ma dhici karta waqhti ay u baahan tahay waqhti uma baahna waqhtigii waa la soo qaaday 4 sanaan soo shaqaynaynin 4 sano banoonina ma aanaan dheelaynin soorna ma sarbinaynin waa shaqaynaynin waa soo gaarsiinay meeshii laga rabay 4 sano waa soo gaarsiinay waxa haray waxaa waaye arrimaha siyaasadeed
ودولدو أي مدحض قرنكو أي كهشيان وحان كور عدينينا بارمانك أي أمد الصوماليات إن دورشادة كود عيسى حبك بايوميتريك أه أي سنصورة دقالك أهين إن أي كوكب صنطو وقتي لو تلقلي أي أها نوفمبر تدبي لباتنك لبكن يلباتنك